kusoo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka qodobada wararkeenu ugu waaweyna waxa ay kala yihiin heshiis xabad joojina oo ay qaramada midoobay garwadeen ka ahayd ayaa u muuqda mid dhicisoobaya dagaalo cusub ayaa lagu soo warramayaa inay dib uga soo cusboonayaan magaalada xudayda ee dalka yemen warbix dheeraad ayaanu idinkaga haynaa warar kale caawana waxaa ka mid ah waa cusub ayaa u baryaya geeska afrika magaalooyin ayaa dhismaya iyadoo ay ciidamada etoobiya ka baxayaan xuduudda eritreya warbixin ayaanu idinkaga haynaa macalinkii weynaa ee man united jose marinio ayaa mar kale la eryay warbixin gaar ah ayaa iyadan idinkaga haynaa magaalada hargeysana waxaa la hirgeliyey nidaam dhuxusha lagu beekhaaminayo kala soco BBC News Soomaali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waa anigoo maxamed cabdi xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee yemen ayaa u muuqda in la jabiyey daqiiqado ka yar kadib markii la filayay inuu hirgalo xoogaga dowladda ayaa eeda saaray kooxaha xutiinta ee mucaaradka ah muuqaaladani waxaa la qaaday xalay waxa ay muujinayaan dagaal ba'an oo ka dhacay magaalada xudayda ka hor inta aanu heshiiska xabad joojinta dhaqan gelin balse mas-uul dowladda ka tirsan ayaa isna sheegay in dagaalku uu si deg deg ah uga bilowday sidoo kale bariga xudayda heshiiskan kadib magaalada dekedda leh ayaa aada muhiim ugu ah in hay-adaha gargaarku ay rashin iyo dawo gaarsiiyaan saddex meelood laba meel dadka yemen caruur badan ayay macluul daranay haysaa wariyaha BBC da ee magaalada beyrut ayaa sharaxaya waxa la filayay in ay dhacaan waad ogtahay heshiisyada xabad joojinta ah waxaa dhici karta in lagu xadgudbo mararka qaar waa inaynu ogaanown bal xadgudubkaas heerka uu gaadhsiisan yahay halka yemanna waad ogta qofna ma filayo inay wax waliba ay noqdaan wax iska fudud oo deg deg u dhammaada laakiinse iminka waxaynu ku jiraa bilow fiican baynu ku jiraa waxaan rajaynaynaa inay maalmaha soo socda xabad joojintaasi ay noqon doonto mid taagnaata oo arrinkaas inay noqoto in dhanka fiican loo dhaqaaqay waxa kale oo laysku raacay dalka sweden waxay ahayd in toddobaadyada soo socda heshiiskaasi la gaadho oo dabeetana lagala baxo ciidamadaasi jooga labada dhinac ka socda ee xudayda jooga iyada oo maxaabiistana la isweydaarsan doono oo ay noqoto waxyaabahaasoo dhammi inay usbuucyada soo socda dhammaadaan jid baynu maraynaa adag wax fudud ma jiraan arrimuhu sidaad moodday uma fududa laakiinse waa inaynu dhisno kalsoonida labada dhinacba iyadoo in beesha caalamkuna ay korka ka eegayso oo ay taageerayso heshiiskan xabad joojinta inuu noqon doono mid hirgalaya mid kale dee waa la arki doonaa waa hagaag dagaalkan oo socday ku dhowaad afar sano ayaa 14 milyan oo dadka reer yemen ah baday gaajo saboolnimo iyo hoy la'aan caruur aad u fara badan ayaa la ildaran macluul iyadoo lagu howlan yahay sidii loo daweyn lahaa caisha afrax ayaa inoo faahfaahinaysa ciisaam waa laba jir macluul aawadeed miisaankiisu aad ayuu uga yaryahay intii laga rabay maakir waa kalkaaliso waxay isku dayeysaa inay raashin nafaqo leh siiso balse ma qaadan karo wuxuu u cuni la'yahay raashinka waxay tiri caloosha ayuusan ku hayn karin cisaam murqihiisu way burbureen socodna wuu gabay 25 caruur ah oo ay macluul haysa iyo hooyooyinkood ayaa ku jira isbitaalkan aslam laakiin caruur badan oo kale ayaa nasiib u yeelan inay soo gaaraan cisbitaalkan yar ee ku yaala waqooyi galbeed ee yemen yemen dhulkeedu waa mid qalalan meel walba oo aad eegto hareeraha waddooyinka waxaad ku arkaysaa teendhooyin safan ugu yaraan 15,000 oo qof ayaa ka qaxay halkan kadib markii ay diyaaradaha dagaalka sacuudiga ay burburiyeen guryahooda iyo noloshoodaba kalkaalisadan ayaa noo geysay dadka ku nool xeradan alqura waa ay nagu soo xoomeen si ay noo tusaan dhibaatada haysata raashin ma haystaan caleenta geedka ayayna cunaan ma waxan ayay karsanayaan si ay u cunaan haa ayay yidhaahdeen inkastoo ay caleentu ay caruurtu ku fuuqbaxaan waxay doonayaan sababtan caalamku u caawinayn hay-adaha gargaarka waxay isku dayayaan inay dhibaatadan wax ka qabtaan waxaase ku horgudboon caqabado badan baahida dadkuna waa ay sii kordhaysaa maakir waxa ay sheegtay inay naxariis u muujiso dadkan laakiin intaa wax aad uga badan ayay u baahan yihiin
وهجاج إذا ماذا إثيوبيا أيها بالله إن أي كبحان دول كلاجو مرنسن يا حد كا أي لله هذا هاي إريتريا كدي مركي لبذا ضل أي وذا صحيحين هالشيس نبذت أو لقول دمائنا يأمرن كلابا تنكسنو كتجنا حدودا كاس أو أي كل إنتن كمنان كن أوقف آذن سالمين أيها كورمايا tuuladan oo mar ahayd mid aan ciidina xukumin oo la burburiyay ayaa si tartiib ah nolosha ugu soo noqonaysa muddo 20 sano ah wadada aada xadka Eritrea ayaa waxay ahayd mid xiran dagaal sababay in dad badan ay ka cararaan guryahooda iyadoo hubaal la'aanta ka dhalatay khilaafkaasina uu muddo badan jiray Kefle Kebeda gurigiisa ayaa la burburiyay markii uu dagaalku bilowday hadda waxa uu rajaynayaa inuu dib u dhiso guriga oo uu beddelo dukaan uu uga faa'iideysto tirada badan ee ganacsatada Eritreanka ah ee Ethiopia imaanaysa gudahaan wadada oo dhan waxa ka soconaya dib u dhis goobihii mar ahaan jiray hoteelada ugu waaweyn ee magaalada ለስራ ነው እናዘጋጀው ያለን ከዚህ በፊት ስራ አልነበረም እንቅስቀሳ ያልነበረም እንቅስቀሳ ከሌለ ቆር እንታና ለሰሂህ ነሽስ ከነወደ ወህ ገናዕሲያ አመሱቅ አህማኑ ጅሪን ጉሪ እንዲብሎድሶ ወሃይ አሃይድ እንቀሳሮ ላኪን ሀደ ወሃን ከሄለና ዳኽሊ ሀዲ አን ገናዕሲገና ዲብ ኡፍርኖ አማን ዒድ ከለከ ክረይኖ ለስራ ዝግጁ እንድናረጋቸው ነው ስራ ላይ ያለን ቢልኪሊያሽኑ ወሃ አይ ሸገን ማርኪ አይ ደመያን inay jiri doonto meel dhulka hoostiisa ah oo lagu caweeyo malaha taasi waxay calaamad u tahay farxadda waqtiga Eritrea Ethiopia bizelatsoon Tigray dadweynaha Eritrea iyo Ethiopia ma faraxsanayn 20kii sano u dambeeyay hadda way wada faraxsan yihiin dhaqaale ayaa jira dadku waxay is weydaarsanayaan badeecadaha sida dhagaxa shamiintada iyo biraha dhismaha marka ay nabad jirto waxa jira faa'iido dhaqaale Eritrea iyo Ethiopia dagaal xun ayaa ku dhaxmaray xuduuda sanadkii 1998 ilaa 2000 kaas oo keenay dhimasho 10,000 oo qof ah laakiin tan iyo bishii July oo rajul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu la yimid isbeddel ballaaran dalka gudihiisa iyo dibadiisa ayaa arrimaha dhinaca ganacsiga iyo siyaasadda dib loo soo celiyay falanqeeyayaasha ayaa ku tilmaamay inay tani tahay bilow cusub oo geeska Afrika iyadoo ciidamaduna ay bilaabeen inay ka baxaan qoysaska halkaasi oo mar uu khilaaf taagnaa ayaa nafis dareemay arrimuhuna caadi ayay ku soo laabteen waxa bal markana hadii aan ogno qodobo kale oo ku jira wararka caawa Ruushka, Iran iyo Turkiga ayaa bilaabay wada hadal ku saabsan sameynta guddi qorad dastuur cusub oo ay Suuriya yeelanayso iyo qorshayaasha doorashooyinka dalkaasi. Kulanka oo ay qaban qaabisay qaramada midoobay kana dhacaya magaalada Geneva ayaa lagu rajaynayaa in uu gacan ka geysan doono dib u soo noolaynta geeddi-socodka nabadda Suuriya. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in aanay dalka Shiinaha cidina wax u meerin karin isagoo ka hadlay xaflad lagu maamusay 40 sano gurada tan iyo markii dhaqaalaha dalkaasi la furfuray waxa sidoo kale uu sheegay in xukuumadda Beijing aanay doonin inay dunida kale ku amar ku taagleyso ama inay uga faa'iideysato horumarinta dalalka kale lagu cabburinayo mustaqbalka maalinta hadda ah ee soo socota dalka DRC Congo waxaa loo dareerayaa doorashooyin la filayo inay noqdaan kuwii ugu horeeyay ee dalka ka dhaca oo si nabadana xukunka la isugu wareejiyo 17 sano ayuu Joseph Kabila xukunka haystay Cabdiraxmaan Bidhan Haaji Daahir ayaa ino haya 10 kilometir ayay badda u jiraan magaalada ugu dhowina waxa weeye 4 saacadood oo gaari lagu safrayo dadka halkan jooga wax badan noloshooda iska may bedelin tuuladan Pionga iyo ugaarsatadan Bichimiska ah ayaa iskaga jira hawlahoodii ay ayaanka iyo nasiibka ku raadsan jireen waxay baadi goobayaan waa duurjoog iyo dhir wixii anfacaba godadka xayawaanka ku jiraan ayay juqaalaan dabeetana qiiq ayay ku shidaan si ay u soo baxaan qarni ka hor dalkan waxaa mustaamarad shakhsi ah isaga lahaa boqorkii Belgiumka dabeetana keenta ayuu ka helay dheecaanka qaaliga ah ee rabarka laga sameeyo dareerahan cad ee laga helo keymaha ayaa taayirada laga sameyn karaa dadka Bichimiska ah ayaana soo ururin jiray tangu elitakara bankoko bakiso waxa ay awoyaasheen soo mareen waa wax aanan loo dulqaadan karin waxa haddii jeer lagu khasbayay in ay shaqeeyaan iyagoo aanan lacagna ka qaadanayn
kuwa rabar badan keenina gacanta ayaa laga jiray jiray ugu yaraan 10 milyan oo qof ayaa ku dhintay markii uu xukunka hayay boqor Leopold intii aanu dawladda Belgium ka ku wareejin Congo markii xurriyadda la qaatay 1960-kii waa la kala aargoostay cadaan badanna waddanka way ka baxeen laakiin dadka caadiga ah noloshooda waxba iskamay bedelin meeshan cabsi cabsida weeg ayaaba ahaan jirtay guri uu lahaa ninkii xukumi jiray Congo in ka badan 30 sanadood waa madaxweyne Mobutu Sese Seko waa inaan ka mid ah hablihii Mobutu dhanka bidix albaabka waxaa ku dhagan mid ka mid ah Picasso farshaxankiisa markii xurriyadda la qaatay Mobutu wuxuu khaarajiyay ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay Congo Patrice Lumumba kadibna waxa uu soo rogay sidii caadada u ahayd kala taliyayaasha Afrika iyadoo dadkiisa ay fakhriyeen isna uu taajiray laakiin 1979-kii ayaa duulaan iyo Afganbi la isugu daray dabeeto Mobutu dalka laga saaray halkaasii oo uu dibadda ku dhintay waa markii boobka iyo bililiqadu bilowdeen halkan Guantanamo markii kalidii taliyihii dhacayna dalkii waxa uu galay xaalad ah inuu gudihiisa ka dagaalamo dhibaatada Congo ee hadda taagan ayaa waxa xiriir la leedahay raadkii gumeysiga iyo maamuladii faashilka ahaa ee halkan isaga dambeeyay wagaagu waxa ay noo soo socdo waad qaybaha dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan boqolaal ciidamo ajaanib ah oo la dagaalamaya burcad badeedda ayaa ku sugan xeebaha Soomaaliya nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi loona yaqaano Max oo ka mid ah ciidamadaasi ayaanu wareysi gaar ah la yeelanay qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan qadar yar nasasho walaa waxaad daawanaysaan caawa iyo caalamka waniga waa maxamed cabdi xaraari bal aan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn heshiis xabad joojin ah oo ay qaramada midoobay garwadeen ka ahayd ayaa u muuqda mid dhicisoobaya dagaalo cusub ayaa lagu soo warramayaa inay dib ugu soo cusboonaadeen magaalada xudeyda ee dalka yemen waa cusub ayaa u baryay geeska Afrika magaalooyin ayaa dhismaya iyadoo ay ciidamada Ethiopia ka baxayaan xuduuda Eritrea ciidamada badda midowga Yurub ayaa muddo sanado ah ka howlgalaya xeebaha Soomaaliya waxaanay dagaal kula jireen burcad badeedda ciidamadaas waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Shire waa sarkaal ka tirsan ciidamada badda ee waddanka Netherlands wuxuu qayb ka yahay ciidamada badda ee midowga Yurub ee ka jooga badweynta Hindiya Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Galkacyo wuxuuna hadda ciidamada u qaabilsan yahay dhanka kala talinta arrimaha dhaqanka wuxuu Netherlands tagay markii ay burburtay dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya waxa uu waramay wariyaha BBC-da Bashka Jug soo dhacay oo markii hore weydiiyay xilliga uu ciidamada ku biiray ciidamada Netherlands Royal Dutch Navy waxaan ku biiray 2009-kii ayaan ku biiray anigoo hammi u qaba inaan maareeyo ciidan noqdo ama waddankii Soomaaliya maareeyo dhibaatooyinka ka jirta wax ka qabto sababtaas waxa keentay waxaan la kulmay nin Cornell ayaa mas'uul ka ahaa oo la sheekaysay maalin aan tagay xerada ciidamada ciidanka badda oo maalintaas ay maalin furan bay ahayd loo furan shibilka oo dhan aan la kulmo ninka oo ugu yiri yaa tahay markaasna inuu Soomaali baan ahay markaas uu yiri waan u baahanahay adigoo kale sidaas ayaan marka ku imidba ciidanka badda ku noqday Netherlands adiga ruux Soomaali baa tahay ciidamada marka yacni oo European Union ka la socota maraha qarkood dadka maasa deegaankaad la kulantiin oo degan badda qarkeed marka Soomaalida say bay ku qaataan su'aashaas basku waa fiican laakiin waxa weeye marka ay arkaan badankood Soomaalidu ay ugu qoslaan ama waxay is yiraahdaan ruuxa waa jaajus iyo maaragtay waa nin calooshiisu shaqaysta laakiin inta kale boqolkiiba 80 markaan la hadlo oo aan isdhex galno waxay ogaadaan inaan ahay nin waddankoodii u dhashay oo muslim ah oo dhiig Soomaali leh oo ku barbaaray wax walba leh oo aan ahayn waxaas oo ka shaqeynaya dhisidda Soomaaliya iyo boondada u dhaxeysa Yurub iyo Soomaaliya si aan wax qalada la isku qaldamin labada nation inay isku qaldamin labada maaragtay Soomaaliya iyo Yurub marka habkeeba marka burcad badeedkaad ula dagaashay hortora burcad badeedda waxaan ula dagaalanaa waxaa jira hab sharciya oo loola dagaalamo burcad badeedda
waxa weeye maraakiib ayaa isqaybisa oo ilaa xeebta Soomaaliya oo dhan nooc kasta waddan kasta isqaybisa. Qof walbaba qayb buu leeyahay uu ka kala dagaalamay burcadbadeeda. Burcadbadeeda dagaalkeedana ma aha isla markii qofkaad aragtay xabad korin ma aha. Waa in aad ninkii aad ku tuhuntid inuu burcadbadeed yahay oo doon yar wata ama doon weyn wata, waa inaad la hadashaa ama la sheekaysataa ama surveillance wax la yiraahdaa jira, diyaarada loo jiraa jira oo kor laga fiiriyo inay waxba wataan, inay waxyaabaha loogu talagalay burcadbadeednimada oo jaranjarooyinka iyo waxyaabaha ay saare ku isticmaalaan waa in lagu arkaa marka hore. Waxaa loo diraa ciidamaa loo diraa, ciidamadaa kabacdi ayaa u taga doonta fuula ama markabka, markaana ayay soo qabtaan. Lama yiraahdo ninkana waa burcad ilaa la caddeeyo inuu burcad yahay, waa suspect. Waxaa wareysi baa lala yeeshaa, waa baaritaan baa lagu sameeyaa, kabacdina maxkamad baa loo diraa. Maxkamad ayaa ku xukunta inuu dembiile yahay inay kale, annagu wax kale oon ka samayn karna ma jiraan. Waxaa jirta dhibaatooyin badan markaa oo dadka Soomaalida, dadka markaa ka kalumaysta baddan ay ka sheegtaan in ay jiraan dad maaragtay ka imaadaan waddamo kale oo doomo weyn wataan oona isla waqtigaas si sharci darro ku kalumaysta waddanka. Taa maxaad ka qabatiin? Ciidamadeennu iyo NAFOS uma qaban karto, ma aha boolis, mana dadka ma qaban karto oo illegalka wax ku qaadanaya. Waxaan ku ihi annagu maan dhaydmo malihiin, laakiin riboot baan ku sameynaa mar walba. Hadda sanadkii hore waad ogeyd markab oo Thailand uu leeyahay halkan aan ka raboot garaynay Mombasaan lagu qabtay. Middeeda kale, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa inay UN-ta sharciga maaragtay u degsan soo raacaan, u diraan ama u tagaan ama waraaq u qoraan, ay yidhaahdaan waxaan u baahanahay in aad mandate cusub noo samaysiin, nagala dagaalantid sharci la'aanta kalluumaysiga, dadka naga kalluumaysanaya xeebaheenna, si aad ula dirirtiin sharcigu aad ku yeelatiin iyo aad qaban kartiin. Wahagaag, kooxda Manchester United ayaa erisay maamulahoodii Jose Mourinho kadib 2 sano iyo bar oo uu kooxdan maamulayay. Mourinho oo mar isugu yeeray tababaro aad u fiican ayaa cadaadis kala kulmayay kadib natiijo aan wanaagsanayn uu ciyaaraha ka keenay. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Tani waxaa loogu yeeraa mid gaar ah. Waxa ay ku saabsan tahay qof shaqo laga eriyey. Waa Jose Mourinho oo saaka imaanayay garoonka ay Manchester United ku tababartaan wax yar ka hor markii ay naadiga ku dhawaaqeen in uu degdeg u tagayo. Waa dhammaadka bilo ay taagnaayeen xiisad iyo jahawareer. Wax yar ayuu ka ogaa in tani ay ahayd ciyaartiisii u dambaysay. Guuldarradii 3-halka ay kala kulmeen Liverpool axaddii ayaa meel hoose geysay Man United. Waa bilowgii ugu xumaa 28 sano. 19 dhibcood ayay ka hooseeyaan kooxaha hoggaanka haya. Waxay ahayd go'aankii ugu dambeeyey guddiga naadiga ee la socday. Waa dhammaadka muddadii jahawareerka ee maamulihii hore iyo taageerayaasha. Waxaan la yaabay wuxuu in habdhaqankiisa mar kastaba wa dhan buu wuxuu xaglinayaa ciyaartoygiisiibuu si badheera oo la wada arkayo u dhaleecaynaya. Markaa markaad aragto waxaasoo kale waxaad ogaanaysaa inaan meesha waxba jirin. Waa uun degdeg, weerar ma aha, rabitaanna ma jiro, inuu ka xun yahay ayuu u muuqdaa. Koob ma qaadayno, nasiib ayaan leenahay haddaan 4-ta sare ka mid noqonno hadda. Aan iska iloonno xilli ciyaareedkan. Haddaba xaggee bay wax ka qaldameen? Ugu horreyn Mourinho guul ayuu gaaray. Wuxuu qaaday koobabka EFL iyo Europa League, balse xagaagii ayay dhibaatadu korodhay. Wuxuu ku qanci waayay in aan la qaadan ciyaartoy cusub. waxaa kaloo jiray in xidigiisa Paul Pogba uusan marar badan safana uu fadhiyey. Saakay Pogba wuxuu qoray fariintan sida muuqata jacayl nagama dhexayn. Waa mid ka fog guushii Mourinho ee Chelsea, halkaasi uu sumcad kaga tegay. United waxay doonaysay inay dib u hesho maalmihii sharafta lahaa. 5 sano ilaa iyo markii uu Ferguson ka tegay waxaa soo maray dhowr maamule. David Moyes ayaa ugu horreeyey. Fangal ayaa isku dayay wuuna guuldaraystay. Hadda waxaa ku soo biiray Mourinho. Eryadiisa naadigu waxay ugu kacaysaa in ka badan $22 million. United iyo maamulahoodii hore waa guuldarro qiimo weyn ugu fadhisa. Wahagaag, balamarkana haddii aanu eegno warar kale ciyaaraha ee caawa, Manchester City iyo Leicester ayaa caawa fooda isdaraya wareega 2aad ee koobka FA-da. Sergio Aguero iyo Kevin De Bruyne ayaa la filayaa in ay saftaan Man City kadib markii ay dhaawac ku maqnaayeen. Leicester ayaa rajaynaysa inay gaarto semifinalka FA-da tan iyo sanadkii 1999-kii 2000 oo ay guuleysatay.
dalka qatar ayaa u dabaaldegaya maalinta qaranimadooda waxa ay ku soo beegantay 4 sano ka hor marka ay qatar marti gelin doonto koobka kubada cagta ee adduunka ee 2022ka diyaargarow ballaaran ayaa ka socda dalkaasi waxana la filayaa in $100 billion ay ku baxdo ciyaarahaasi qatar ayaa lagu daleeceeyay in ay sida ay ula dhaqanto shaqaalaha halkaasii dhismaha ka waday muddo dheer UEFA ayaa baareysa boorad ay ku yaaleen halkudhigyo cunsuriyadeysan oo la sheegay in lagu soo bandhigay ciyaartii Chelsea ee Europa League. Taageerayaasha Chelsea ayaa ku dhawaaqay erayo naciib cunsuriyadeysan ah oo ku wajahan difaaceyaasha kooxda Tottenham. Boqolkii qoysba laba qoys unba dhuxul wax ku karsada sida ay sheegayso warbixin ay soo wada saareen xukuumadda jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland iyo midowga Yurub wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa midowga Yurub ayaa dhowrkii bilood ee u dambeysay waday mashruuc ay ku sameeyneysay 104,000 oo gargarayaal dhuxusha beexaamiya dadka loogu qaybiyay lacag la'aan si dhirta loo badbaadiyo wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad ayaa warbixintan nooga soo diray magaaladaasi. Waa farsamo cusub. Waa gargara ay qaybi daasa tahay, qaybina ay dhoobo ka samaysan tahay. Waxa uu badbaadinayaa dhir badan, waxaana uu marxinayaa dhuxushii iyo dhaqaalihii qoyska kaga bixi jirayba. Dheeriyo badan bay bislaanaysaa inta imika ku jirta. Bishii markii hore waxaan isticmaali jiray 2 gadbadood. Ayaan isticmaali jiray. Imikana 1 gadbad ayaan isticmaalaa. Reerkayguna aad ayuu farbadan yahay. Tee waxaan ku dhahay aad iyo aad baan ugu fiicanay aad iyo aad baan u dhuxushiinay igu madhxiyay dhaqaalihiina aad buu hoos u dhigay wasaaradda deegaanka ayaa sameysay una qaybisay qoysas u badan danyar 14,000 oo gargare oo aan wax lacag laga qaadin welina qaar kale ayaa shaqadoodii ay wadaan waa mashruuc deegaanka lagu badbaadinayay laakiin marka halkan oo kale lagu sugan yahay oo ah goobtii gargareyaasha lagu sameeyay waxa dareemaysaa inay shaqo abuur noqotay in ka badan 30 dhalinyaro ah ayaa ka faa'iideystay oo gargareyaasha sameeynaya waxana ay shaqeynayeen maalin kasta 4 bilood ee ugu dambeeyay in la xiro dadka dhirta qoyo soo shida ayaa ahayd qaabka kaliya ee lagu la tacaali jiray badbaadinta dhirta laakiin farsamadan ayaa ah dadaal kale oo cusub ujeedada gargarahan gargarayaashan aanu sameynayno iyo kuwa aanu qaybinay labadaba aanu ka lahayn waxa weeye lagu badbaadiyo deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhaawac weyn soo gaaray gargarayaashani waa 2 nooc oo kala ah mid ay sameeyaan dhalinyaradeennu iyo mid dibadda laga keeno waxaanay kaga duwayay waxay beeqaaminayaan dhuxusha marka haddii reerku 10 geed uu qoyan wax ku karsan jiray maanta ugu yaraan 5 ama 4 baanu badbaadinay waxa warwar badan laga qabay saameynta deegaan ee ay keento dhuxusha la isticmaalo maalin kastana waxaa magaalada Hargeysa soo gala baabuur raran oo sida dhuxusha oo ah dhir la soo gubay wasaaradda deegaanku laakiin waxay rajaynaysaa in talaabadani ay wax badan ka tari doonto Sidiiq Maxamed Burmad BBC Hargeysa Wahagaag inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka waad ku maasantiin daawashadeena inta aan mar kale dib u kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo habeen wanaagsan.